aada ayuu uga soo darayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaana jeclaystay in xanuunkan aan aadka u dhibsaday aan taageerayaasheeda dunida daafaheeda jooga la wadaago hadaba daawadayaal muxuu yahay cirfaan khan iyo xanuunka haya oo weliba laga celiyay inuu xanuunkaasi bartiisa twitterka ku shaaciyo isaga oo qoyskiisa iyo qaraabadiisa aadka y isugu dhow yihiin ay sheegeen in cudurka laga helay ee halista ah uusan shaacin lana wadaagin taageerayaasha dunida daafaheeda jooga haddaba ila ka waridhow ayaa waxaay sheegayaan in jilaagan aanka e rifan khan ee haatan ku sugan cisbitaalka la yihaahdo cokilapi ee magaalada mumbai waxaa la sheegay in cudurka ayaa uu yahay cudurka kansarka maskaxda gala ama cudurkaasi magaciisa marka lasoo gaabiyana waxaa loo yaqaanaa g p m oo loo soo gaabiyay geolastoma rforme oo ah cudur halisa oo dilaaya taqaatiirtuna waxay sheegeen qofkii uu cudurkaasi ku dhaco ama kasarkaasi uu saameeyo in aanan wax dawa loo halynin weliba waxaa sheegeen cudurkan hadii uu mar hore soo wargelin lahaa oo la ogaan lahaa waxa suurtagal ahaa lahdn irfaanan wax loo qabto balse cudurkan muddoba soo jiitamayay crfaananna uu dhayalsaday oo uu sahladay ayaawaxaeenay cudurka inuu meel limaray sidoo kale waaa arintaasi ka hadlay ninka lagu magacaabo netooah nin wax ka qoro ag tarada shirkada pollywoodka ahna qiimaye weyn ee wax ka qiimaya filmada ay sameeyaan shirkadda bollywoodka ayaa waxa uu sheegay in bartiisa twitterka markii uu ku arkay qoraalka uu soo dhigay cirfaan khan dad kalena ay taleefanna usoo direen ayna u sheegeen in xaaladdiisu ay sii xumaatay waxa uu kumalnetaa sheegay in xitaa la ii sheegay buu yili in cirfaan han u mararka qaar kooma galiy saacada ama laba saacadood oo kale waxayiri warkaasi in urunyahay inuubenyahay anigumakale sheegi karlaakiin waxaaan ugu duceyna saaxiibkyga qaaligaeerfann in uu sidaugudhaqsaabadankusoo caafimado hadaba actorkancaanka ee cirfaan khan ayaa waxaa muddoba la qarinayay in cudurka haya ee halista a ee kanarka maskaxda gala ee dadka uu ku dhaca aysan ka kicin ugu dabeynaay ku noqoto in ay dunida kaga tagaan haddii ay wakhtigooda dhammaato cudurkan waxaa la sheegay in muuqaalladiisa ay dadka eheladiisa ay aada u qarinayeen oo daqiiqadihii yaraa ama maalmihii koobnaa ee cudurkan uu soo shaabaxay markii baaritaanka lagu sameeyey xirfaan khan oo isbeddelay isaga oo dhan muuqaalkiisi waxa uu noqday mid daciif ah waxaana suurta gala inuusan uba soo noqon shirkada filmada sameysa ee bolywoodka cirfaan khaan oo ah jilaaga haatan hayse bilada ugu wanaagsan jilaaga ugu wanaagsanaa dhedaahde filim faar awad labada kun iyo sideed iyo tobanka bishii janaayo ayaa la guddoonsiiyey haddaba waxaa lagu guddoonsiiyey medium indian si si in filimka la yiraahda ee ujilaagaasi daadiinaya ayuu ku muteysay biladaasi kadibna waxaa la qorsheynayay in jilaagan agtarada kaliya ee filim la daadiinaysa ay noqoto dibikabadifcon hadaba diractarka ayaa waxa uu sheegay bishii lasoo dhaafay in labaduba ay xanuunsan yihiin dibikabaticonna filimka batmafa daawici kasoo gaaray ee dhabarka a in takhaatiirtu ay sheegeen inay u baahan tahay nasiino halka cirfaan khaanna la sheegay xanuunkiisa weliba aanan la shaacinin in markaasi baritaan aan lagu samaynin britank mark lagu sameeyy logaaday in cudurkaayaa yaay cudurka halistariyo filk loo dhiibi laatndli doonaabalse xaaladiisa caafimaad ma wanaagsana waana loo wada duceynodhamaand hirkada ywood way isudinaboodaa rf oo aaladiisu ay lisgasay adaba iwaxaa lagu xasuustaa filmo badan oo kamida filmada shirkada ooddo shirkada holiwoodka ee dalkaasi maraykanka isagoo ahaa jilaa caanku aqaab jilen kasta oo loo dhiibay isagoo luqadaha ingiriiska u yaqaanay si falntla ugu hadli jiray taasinaay sababtay in daragtar badan oo ka tirsan shirkada holigoodka ee dalkaasi maraykanka oo cirfaanhan soo jiito dragtar badanoo dalkaasi maraykanka markii ay maqleen xanuunka soo gaaray cirfaankhan waxa ay usoo direen oo weliba ay bartooda twitterka soo dhigeen waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad degdega inaad hesho waxaan jecelnaha inaad kusoo noqoto jiliinka waxaan jecel laha inaad nala joogto hadaba cudurkan halistaa ee lagu sheegay jilaagan iyo xaaladaha kusoo kordhaba dhammaanba waxaad ka dahan kartaan saxafi films oo markasta diyaaridinla ina idinla wadaagto abaarta ugu dambeysay oo weliba tan ugu xisaa badan laynu kaga hadalno aktarada shirkada bolgoodkaee dalkaasi hindiya daawodaa barnaamijkii koobna aynu kaga hadleynay xirfananintaas ayaan kusoo gabagabebaamj waaindaadiia anigoo caaqil cabdifaarax alkaaad ka daawaneyseena waa saxafi films haddii aadan ka mid yahayn bahda ku xihan saxafi hilims vanlon sabscribesar kadibna gambaleelka taabo si barnaamijka markuu hawada soo galaba si toosa uu kuugu soo dhaco fikirkaagana nagula wadaa qeybta kommentiska ee saxafi filims innagoo isku duuban a bahda saxafina daawad y alintainu barnaamijkan lamida ku kulmeyn waxaynu idinkaga tegeynaa sida ayo nabadgelyo